xadiidkii waad la socotaan waan idin sheegayaa waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan 3 nin oo reer bani israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa kusoo da-ay waxay is dhaheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba aawow halkaasay u hoydeen buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen buurtiibaa dhagax weyn ka soo dhacay oo afkay ka owday waa maqasheen xadiidkan u wada malaynaya kulligiin badin waa ku xidhmay khalaas 3 halkaasay ku jiraan jawaal iyo telefoonna lama haysto mobile dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto fa maxay sameeyeen itasaluu billah rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala ninkii bilaabay 3dooda waxay dhaheen horta war 3diino waxay idin badbaadin karaa maanta male ilaa aada ilaahay ku baridaan mid walba u camalkaada is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee rabbigaa kaaga raalli noqday maanta ku bari ka un baa ku badbaadinayay nin baa hadalka bilaabay wuxuu yidhi allahuma ilaahayow kaana lii abawaani 2 aab baan lahaa 2 aabba macnaha aabbihi hooyo waayo abawaan haddii aada maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaano waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa abawaani kaana lii abawaani kabiiraani oo duqahoo da-ahoo gaboobay labaduba waxaana caadadayda ka mid ahayd buuga dhaqankayga ka mid ahaa marka reer baadiya la iska ahaayo reer baadiye weeyo wuxuu yihi xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso caanihii maalo iyaga cidna kama hormarin jirin hadda waa inaan caanihii uqaybiya ilmihii iyo xaaskii iyo waxa soo ma iyagaan ugu horreysiin jir cid iyaga ka horeyso cabi jirtay caanaha ma jiraan wa kuntu laa akbiqu qablahuma ahlan walaa maala marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi xoolaha waan soo daahay way seexdeen iyagoo seexday 2dii waalid baan imid buu yihi caanihii waa usoo lisay qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa marka iyagiina waa hurdaan ilmihii waa soo jeedaan dadkii kale o dhan waan soo jeedaan marka 2 shayba waan diiday buu yihi ko inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo taa ma yeeli kara buu yihi inaan hurdada iyagoo hurdada ka kaciyo oo rakaala canihii cabba iyadana waan diiday buu waa ii suurtageli wey xalkii muxuu noqday inaan habeenkaas oo dhan taagnaado buu yihi qaa'iman habeenkii oo dhan waa taagan yahay ma fadhiya xataa waa dul taagan yahay iyagoo horda gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa gacmuhu ku haya ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin warkooda ma dhagaysanayo wuxuu sugayaa markay soo kacaan goormay soo kaceen goortii fajarkii ay ahayd salaadii subax markaasay soo kaceen markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey wuxuu yihi ilaahu arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay ufruj cana maa naxnu fiih arrintan aan ku dhex dhacnay dhibaatadan ilaahu maanta naga fayd dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay duleyl buu baneeyey lakin kama bixi karaan 2dii kale la sugaya warkay keenaan 2dii kale la sugaya kii labaad wuxuu yihi isna arrin cajaa'ib buu sheegay gabadh baan jeclaa buu yihi in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo waxaan doonayay buu yihi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo aydana waa diid waxay tiri xaaraan ma abadan lagama yaabo wuxuu yihi muddaa markii ay diiday zaman waxaa yimid kulul waa la abaar waa la gaajooday waa la rafaaday ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay igu timid waxay tiri buu yihi haddaan ogolahay bal waxaad rabto sameeyo isii wuxuuna siiyey markaasaan wuxuu yihi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaman dusheeda aan fadhiyo ayay waxay tiri buu yihi ittaqi illaah ilaahay ka cabso walaa tafud alkhaatama ila bixaqihi khaatamkan ama furahan ha jabinin ila bixaqihi waa guur yani adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yihi ittaqi illah marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yihi markaasaan meeshii ka kacay farahan ka qaaday lacagtiina kama ceshanino waan u daayay ilaahay ou arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey fafruj cana maa naxnu fiih
dhagaxii marka ilaahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaana. dhagaxii meeshii waa ka durkay, laakiin kama bixi karaan. kii saddexaad baa la sugaya. kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheego kale. wuxuu yihi ilaahayo waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. markay shaqadii ii dhameeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. nin baa iska diiday waxoogay waxay saluugay war naga tag, waxaan maxay yihiin isaga tag. waa xanaaqi, waa tagay. xoolihiisii xoogaygiisii u lahaa, ajrigiisii, shaqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey buu yihi, oon u midha maalay, cidna kuma khasbin. wuxuu yihi ajirkiisii intii yarayd, lacagtii yaraa uu lahaa baa ilaahay u barakeeyo geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. beridan buu i yimid, wuxuu yihi ya cabdallah addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. markaasaan ku iri bu i ma aragtaa geelaas iyo lo-da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. markaasuu yiri ya cabdallah laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan miskiinaan ahay, xoogaygeeni iyo mushaarkaygiisii, xoogaygi maalintii aan ku shaqaysaysay waxaan o dhan may kugu jeejeesi maayo. intaa aad arkayso o dhan lacagtii yaraydeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan ili wi. markaasuu yihi fastaaqahu, waa wada kaxaystay oo falam yatruk shayan, shayna kama tegin. ya mid isna inkaar qabo midha aha kaas, ma oran xataa neefka war awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaa dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma oran, kulli waa wada qaatu yidhi. falam yatruk shayan, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay bu. ee ilaahayow haddaan aniga arrinta dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey muxuu ka wadaa? yani maalintaa hadduu xoogeygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? miyuu ka warhayaa kani? ma og yahay kan waxaan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? ma oga. iska tag hadduu yidhahdo xoogeygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buui. haddaan saa nahay ilahu naga fay. dhagaxii fog meesha waa ka baxay, saddexdii ninna waa iska tagay. hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waaye? kii hore waay. so mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaab la waay. laakiin kii hore labadiisa waalid markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. oo waa maxa? dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin. waa ixsaankii lana faray weeye. ixsaanku waa fawqa ma huwa matlubun minka, farad ku amaah, waa wax oo isagu dheeraadu samaynayo. inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanahaasi, maadaama aabbihi hooye ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen. walaakin xaqooda uu dhowrayo iyo arrintaa uu waajibka isaga dhigay aabbihii iyo hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha saynin ayuu diiday inuu jabiyo. midda kale muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacanay siihan, habeenkii o dhan buu taagnaa. taasaa marka ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii ilaahay uu ka furo. marka waxaa lanaga doonaya inaan ku dadaalo. alwaalideyn xaquhuma kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarro had iyo goor.